waa tahay akhyaar aynu ku waxaynu warbixintayna aynu ku fiirsan doonaa, isla markaasna aynu ku soo qaadanaynaa iyada oo wax kastaba marka ay dhargaan ay u baahdaan jimicsi, ayaa dacwadani waxa ay markaas gaarsiinaysaa labadeeda markaas dhalood. Inkasta oo la tilmaamo dacwadu inay ka mid tahay xayawaanada ugu qiyaamada badan marka la eego xayawaanada caalamka jira, waxaana inta badan ku jimicsiisaa dhalaheeda goobtan dooga ah ee cagaaran. Dhaluhu markaas waxa ay yihiin qaar markaas jabirsan oo dhargay, galab kasta xilliga galabtii ayaa halkan ay yimaadaan oo ay ku jimicsadaan. Inta badan dacwooyinku waxa ay cunaan waa ay markaas ka quutaan xayawaanka ay ka midka yihiin arigu oo ay hilibkiisa cunaan, iyo xayawaanada kale ee yaryar ee ay markaas qabsan karaanba oo ay hilibkooda quutaan. Xayawaankan dacwadu inta badan waxa uu ku nool yahay dhulka miyiga ah ee baadiyaha ah. Waxaana jirta in xayawaankan uu yahay markaas xayawaan cimri dheer, iyadoynu odhan karno waxa uu noolaan karaa muddo dheer. Xayawaankan waa xayawaan markaas khiyaamo badan. Inta badan dadka markaas xoolaleyda ah, gaar ahaan arileydu, waxay ka ilaashadaan xayawaankan khatarta badan ee dacwada, si ay markaas iyagoo ka ilaashanaya in markaas ay ka cunto xoolahooda, iyagoo siyaabo kala duwan uga ceshada. Qaarkood markaasi xayawaankan xoolahooga waxay uga ilaashadaan in markaasi ayada laftigeeda dabaan oo ay dilaan, qaar kalena siyaabo kale ayay markaasi uga ceshadaan. Haddaba dad caruureed barnaamijkeena aad la socotaan, waxaanu idinka codsan lahay inaad iska ilaalisaan khiyaamada oo aad noqotaan caruurey dad markaasi daacadnimada ku sifooga, iyadoo qofka qofku ka daacadsan yahay uu kasii markaasi noloshiisu ka horumarsan tahay. Inahaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenan kooban aynu ku eegaynin markaas xayawaankaasi dacwada oo inta badan ku nool dhulka baadiyaha. Akhyaar isma dhaafno, isla dhinaca habaynta iyo soo jeedintuba waa aniga oo ah Mr. Ayuub. Akhyaar isma dhaafno.